بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. وعن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للسائل: حق وإن جاء على فرس. للسائل كوح ويدي سنية وحا أسقنا ذي أولي هاي حق حق با أسقنا ذي. وإن جاء هبي ما دعا على فرس فرس كركي بها كوي ما دي، يعني روح وحكو ويدي ستاوك عنته ورصدا حق بوليه maadaama uu isa soo bandhigay oo banaanka iskaanay oo wajigiisii uu gaday inaan la qadinin oo wuxuun lagu tuuro. wa in jaa haba yimaado calaa farasin faras korkiiba ha ku yimaado, bimacnaa gaadiidka la fuulo kuwa ugu qaalisanba isagoo saaran ha yimaado. waagaa faras buu ahaa, laakiin hadda baabuurta iyo gaadiidka la isticmaalo noocyada ugu qaalisanba xataa isagoo wata hadduu wax ku weydiisto. waxa wariyay axmed baa wariyay, waa abu daawuud, iyo abu daawuud baa wariyay xadiidkaasi. muxadisiintu waxay u badan yihiin inuu daciif yahay. waxaa daciifinaya al-xaafid al-iraaqi iyo al-xaafid ibnu xajar ibnu cabdilbar sheekh albani ibn jawzi isagu wuxuu ku darayaa mawduucaadka fi kitaabi al-mawduucaad buu ku soo arooriyay. walow lagu haysto oo la leeyahay xadiidku mawduuc ma gaarsiisnay, waa daciif. qaarkood duruq iyo shawaahid bay ku xoojiyeen oo waxay leeyihiin xasan wuu soo gaari karaa, buxus noocaasina waa jirta. xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa ruuxa saa'ilkee wax weydiisanaya, baryootamaya, dawarsanaya inaan la qadinin. saka laga hadlayo macnaheedu wax weeye in sakadii wax laga siiyana xaq buu leeyahay. tabcan waa haduu faqiir ama miskiin soo gala waay. wahuwa xadiidkani xujatun, waa xuja buu sheekhu yidhi fii qabuuli qawli saa'ili, ka wax weydiisanaya hadalkiisa in la aqbalo, in la aqbalayo, min ghayri taxliifin isagoon la dhaarinin, wa ixsaani dhanni, waxaa kale xujo uu yahay fii ixsaani dhanni, malaha in la wanaajiyo bihi isaga la malaynayo. yacni maadaama la yidhi xataa isagoo faras wata hadduu yimaado waxa la siiyo oo xaq buu leeyahay, waxaa laga faa'iidaysanayaa kaa wax weydiisanaya sheegashada uu sheeganayo baahida in la aqbalayo oo uusan u baahnayn in la dhaariyo. in la yidhaahdo dhaaro inaadan xoolo kale lahayn oo inaadan qani wax haysta ahayn oo inay baahidani dhab ka tahay, in la dhaariyo xoolo loogama baahna buu leeyahay. maxaa yeelay isagoo faras wataba hadduu yimaado wax siiyaa la yidhi, bimacnaa hadalkiisa iyo sheegashadiisa la aqbalaya biduuni taxliifin isagoon la dhaarin. waxaa kaloo xujo u yahay in malaha loo wanaajiyo oo ruuxa hadduuba wax sheegto waxa uu sheeganaya inay dhab ka tahay oo daacad ka tahay, sidaa in la maleeyo oo male wanaagsan la maleeyo. markaba aan malaha la xumayninoo nin khaa'inahoo wax u qarsoon yihiinoo been sheegayo waa mala xunkaas. maraa mala xunka marka asalku waa ruuxa muslimka ah in xusnu dhanni bihi, waa in malaha loo wanaajiyo, warkiisa inuu run yahay la malaysto, baahidiisu inay dhab tahay la malaysto, allahuma in la helo qaraa'in cad oo markaa beeninaysa oo meesheeda markaa. وعن ابي سعيد الخدري قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كوحوري من سأل روحي ويديسته او بريوتما وله اسقو اي اسقناتي قيمة اوقية اوقيو وح قيمه هذا الليك وحو لقمة اسقو اولي روحي وح ويديسته فقد الحف فقد الحف روحاسي وكعل عليي baryadii buu ku celceliyay wey macna faqad alxafa laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, wey ilxaafku wax weeyaan waa
inaad bariyada ama waydiisiga aad zaid ka dhigto oo aad ku celceliso ku dhibto dadka. Tayib, rawaha wariye Ahmed Ahmed ba wariye iyo Abu Dawood wa Nasa'i sanadkiisu waa xasan saxiix ah bulay Sheikh Albani waxa kale oo saxiix ah Ibn Hibban wuxuuna ku tusaya ruuxa hadii uu qiyo wax u dhigma ama wax la mido xoola u leeyahay inaan loo ogoleyn bariyootanka uu qiyadu maxay tahay marka waa soo marnay soo ma uu qiyadu waa meel qadirham ya fartan dirham kan soo marnay waa al-uqiya 40 dirhaman tayib marka macnaheedu wax weey 40 dirham ruux hale ama xoolo u dhigmale xoolo nool ha noqdo yaani wax weey hanti kale ha noqoto hanti u dhigan tuule haduu ruuxasi wax weydiiso bariyootamo il-xafwa hadii sharciyadu diiday weey macnaa asuut il-maamaya farkan 40 dirham noo kan soo sheegno taqriban hadda wax u dhiganta 100 gram oo fidda ay u dhiganta 100 gram samaynaa dhihin muxuu ahaay 200 dirham waa ila 600 dirham 600 gram samaynaa 500 gram marka hadii loo qaybiyo 4 meelood way noqonay bisha 5 meelood loo qaybinay adiga xuduudaas waa taqriiban adbooli labatan sax weey 120 gram oo fidda ruuxa heli karo iyo noqonaysa macna 40 dirham waa taqriiban 120 waxa noqonaysa marka ruuxi intaas oo kale heli kara xoolo u dhigma heli karaay in uu wax weydiisto warsadaay waa arin ilhaaf iyo su'aal aan loo baahnayn waan sahl ibn al-hanbaliyya ta'a rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam qaal wa huwa man sa'ala ruuhi waydista wal hal indahu akti sa'ayta ma yughnihi wahdaqa wa khufilan oo deeqa ruuhi isagoo haysta hadana wax waydisto bariyotama fa inma yastakthiru wa huun batsi dalbaya min jamri jahannama jahannama dhuxusheeda umbu kabatsi dalbaya jahannaman dhuxusheeda in loo badiyo umbu dalbaya oo waydiisanaya oo raasanaya qaalu waxaan ya rasuulallaah rasuulka ilaahay wama yughnihim haadiqi kara waxaatir ruuhi wax deeqa haysta wax deeqi kara muxuu yahay qaalu wuxuu nabi sallallaahu alayhi wasallam ma yughaddihi wa haqqada ugu filan aw ama sayu'ashihi ama asha ugu filan wax uu ku qadayn kara ama ku cashay kara ruux haystaay ruuxaasi wax ku filan buu haystaa sagoo sidaasana haduu su'aal iyo waydiisi iyo bariyootan iyo shaxaad u galo waxa uu waydiinayo raadinayo waa uu dhuxul jahannamo wax oo badsanaya macna waa Ahmed Dawri hadiiskaasi waxtajje bihi Ahmed wuxuu jeestay hadiiskan oo uu dalishaday wa Abu Dawood Abu Dawoodna waa wari wa qaal wuxuu yiri Abu Dawood riwaayadiisa yughaddihi wa yu'ashshihi bimaana riwaayada Ahmed waxay isticmaashay aw yu'ashshihi laakiin riwaayada Abu Dawood iyo lafdigiisu wax weeyaan waw bay isticmaashay wa yu'ashshihi wa macnuhuna waa kala duwan Sheikh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa sahih ala sharti Muslim Ibn Hibban ba sahihiyay wakadhalika quliyaha musnadka xaqiijeen iyaguna way saxiixinayaan sanadkiisa xadiithku wuxuu tilmaamaya iyadana ruuxi wax ku filan haysta oo deeqa bariyadiisu inay xaaranta wixii ku filaba hadana xadiithku daabid u sii sameeyay waa wax qada ugu filan ama casho ugu filan labadooda mid ka midabay noqonaysa waa lafdiga Ahmed laakiin lafdiga Abi Daawud wax weeyaan qadadi iyo cashadi ugu filan buu noqonay oo wuxuu ku qadayna wa haysta wuxuu ku cashayna wa haysta labadaba haduu haysto markaasi waa wax ku filan wa haysta way hadithkani waa mushkil tafsiirkiisa dambe oo wuxuu ka dhigaya ruuxa qadadiisa iyo cashadiisa heli kara inaan su'aal loo ogoleyn tayib su'aashu waxa iimaaneysa maanta wuxuu ku qadayo wa haysta cashadiina wa haysta laakiin wixii ka dambeeya quraacda dambe iyo bari iyo waxba ma haysto
waxa laga hadlay zaki ninka noocaas oo kale zaki lama siin karo miya saas taradid ba culimada qaar kood waxay ku fasirayaan waxa laga wada ruuxa cashadiisa iyo qadadiisa si joogta u heli kara wa baahidi asaasiga ay doonayso macna yani biilkiisa iyo masruufkiisa uu si joogta u heli kara hadduu si joogta u heli karo markaasi indahu ma yughni wax ku filan waa haysta marka wixii inta ka farabadan waa siyaada raadis hadduu siyaada raadinayna baryootana looma ogola si kana la siin maayo waa sidaas ay culimada qaar kood ku fasireen macna tayib wa an hakim ibn jubayr عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد عن ابيه ابي وحكورنا يا عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله بن مسعود قال وحري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك وحري من سال روحي وحويديست وله ما يغنيه اسغه او هيستا وح كديقه او كفلن جاءت وي ايمانيسا سؤاش يوم القيامه ما ننت قيامه ايمانيسا خدوشا ايدو حغشوينا خدشيكا وحغشده yaani jirka marka la xagto ama cidiyaha ku xad ama bir iyo waxu isticmaal xagida way macna jaad way iimaaneysa su'aashi yowmal qiyaamati maaninta qiyaamada khuduushan ayadu xagashooyin ah ama xagasha aw ama siqalu aw ama sikuduushan ayadu kuduushka iyo khuduushka waa isku macna ah kuduushan ayadu nabarra wajiga ku taala fi wajiga wajigiisa dhaxdiisa yaani su'aashi isagoon wax daruuro u geynaysa ayna jirin baryootankii baa wuxuu isu bedelaya wajigiisa oo diirdiiran oo xagxagan oo nabarro ku yaalaan ayuu iimaanaya maalinta qiyaamada su'aashi baa saas ka dhalanaysa qaalu waxay dhadan ya rasuulalla rasuulki ilaahay wama ghinaahu wama ghinaahu deeqtoomi diisi iyo waxa ku filan muxuu yahay yaani ma yughnihi ya ma ghinaahu asku macno waxa deeqaya ee hadduu haysto su'aashu xaraan ka noqonaysaa hadduu sameeyana dibkaasi ku dhacay intee leeg yahay wax intee leeg waa qaalu wuxuu yidhaahdeen qaalu wuxuu yidhi nabiga sallallahu alayhi wasallam 50 dirhaman wa muxuu ahaay 100 dirham oo ama si xisaabuha ama xisaabteedii qiyaasteeda oo min adh-dhahabi dhahabka ama qiyaasteedo dhahabka waa tayib rawu al-khamsatu shanti bawris 50 dirhamta taqriban wa ka soo sheegnay wa ila 150 gram afartanki hadiiski hore waxa ila 120 wa konton kuna wa ila 100 muxuu ahaay ila 150 dirham wa ila 150 dirham ayay noqonaysaa macna tayib aw hisabuha min adh-dhahab ama dhahabka wixii uga dhigma dhahabka wax uga dhigmana markii la fiiriyo dhahabka iyo fiddadu qiimihi waqtiga ay joogeen taqriban iyaduna waxay noqonaysaa muxuu ahaay 20 gram oo 4 loo qiibiyo waxaanu jira 20 mithqal oo 4 loo qiibiyo 5 dirham oo 5 dirham waxaanu jira 5 dinar markii loo bedelo gram loo bedelana taqriban waxay noqonaysaa 20 iyo 1 gram oo dahab ah marka la ilaado dahab loo bedelo macna طيب ساس نغنس راو الخمسة شنتي باوريسي وزاد وحو زيادة أبو داود وابن ماجه والترمذي وحي زيادة وحي كدر أن حديثك فقال الرجل النبا وحكوري لصفيان الصفيان وحكوري إن شعبة شعبة من الحجاج لا يحدثك حبك موري عن حكيم بن جبير وحبك موري طيب فقال مركز وحوري الصفيان الصفيان وحوري حدثنا وحا نور رمي زبيد زبيد بان نور رمي عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد بن نوغور ميشاسي وحوي هذا الكا وحو كودا حديث كان حكيم ابن جبير وحا كورنا يا سفيان سفيان حكيم ابن جبيرنا وانن ضعيف سفيان مركو حديث كي اشهي ارددي او حكيم ابن جبير اوغا وريي بانن با وحو كيري adu hakim ibn jubayr baad wax ka sheegaysaa oo xadiis ka warineysa laakin shu'bah ibn al-hajjaj wa amir al-mu'minin fi al-hadith shu'bah ibn al-hajjaj hakim ibn jubayr wax kama wariyo oo inuu dha'if yahay buu arka wan xadiis laga qaadan kari adiguna xadiis baad nooga sheegaysaa buu markaas uu sufyaan ka jawaabo wuxuu yiri
Hakim ibn Jubair kaliye hadiiska nooma sheegine nin kalo isaga oo isaga ka xog badanna waan ka maqalay buu oo yu yahay waa ninka la yiraahdo buu Zubayd ah Zubaydna waa noo sheegay buu Hakimna waa noo sheegay buu marka Hakim kaliye kuma ahe waxa mutaabaceeyay oo xojinaya Zubayd tayib Zubayd kaasina waa ninka la yiraahdo Zubayd ibn Harith al-Kufi oo thiqawi mutaabaadiisa xadiidka uu mutaabaceeyay ayuuna xadiisku ku xogaysanayay marka Sufyaan wuxuu leeyahay sax Jubb Hakim ibn Jubayr sax waa dhaif Shu'bana wax kama warin jirin waa qiray laakiin anigu waxa uga qaatay buuri wax ii markhaati kacan helay oo dhaifigiisa kabaya oo ah ninka la yiraahdo Zubayd ba isaguna xadiiska noo sheego saaso kale anaga warinay buuri saasu macna ka wada waxay siya faqala rajulun nimba wuxuu dhili Sufyaan Sufyaan wuxuu ku dhili inna Shu'bata Shu'ba la yuhadithu kahba kama wariyo an Hakim ibn Jubayr aduuna xadiis baad nooga sheegaysa sawa فقال سفيان سفيان وحدي حدثنا وحان نو ورمي زبيد بن نو ورمي زبيد بن الحارث الكوفي او ثقه ايا نو ورميو عن محمد بن عبد الرحمن ابن يزيد او حكيم كورينه يسغنا نوغ وريي ساس درات نينكاسا غرب غلوي خوجيي ساسان حديثك او قاتاي بو طيب حديثك كان هوري او روحا حديثك هوري كان كهوري oo ruuxa heli kara wax qadadiisa iyo cashadiisa ugu filan inuu ganiye inuu su'aal weydiistana ay xaraam tahay inuu baryootamo al-imam ahmad alayhi rahmatullahi baa maray oo ra'yiga qaba xadiiska ka horeeya abu sa'id ibn khudri ee dhahaya hal uu qiyo ruuxi heli kara qiimaheeda oo 4 dirham ah xadiiska ka horeeyana waxa qaatay Abu Ubayd al-Qasim ibn Sallam ba hujaystay oo wuxuu yiri qaniga waxa la yiraahdaa ninka 4 dirham heli kara oo qiyo ama qiimaheeda heli kara tayib kana waxa hujaystay oo 10 dirham iyo wax u dhigma ruuxa haystaa waa qani wax ku filan waa haystaa wabitaali lama siin karo sikara lama siin karay inuu dadka warsado waydiistana waa xaraam kana waxa dalishaday oo sidaas yiri Thawri ibn Mubarak Ahmed iyo Ishaq halkaasay marayaan tayib hadiistaas marka la kala dalishanaya garo oo waxa la raadinaya waxaan nidi sakada lama siin karo nin qani ah qaniga maxaa lagu garan way daabidka qanigu muxuu yahay qani ka qani leeyada hadiistana marka timid mid wuxuu tilmaamaya 4 dirham mid wuxuu leeyahay wax ashadiisa qadadiisa ku filan mid wuxuu leeyahay 10 dirham ama wax u dhigma kullu dalikana aimada midbaq yani hadiista qaar bay dalishadeen hadiista aimada midba mid buu dalishaday oo uu ku saleeyay mas'alada qaniga aan sakada loo ogoleyn al-imam shafi'i alayhi rahmatullah iyo jamaa'a iyagu waxay leeyihiin mas'aladu ma aha la fiirin maayo imisa dirham buu haystaa ama imisa dinaar buu haystaa laakiin waxa la fiirinaya waxa uu haystaa baahidiisa asaasiga ma ku filan tahay haddii waxa uu haysto baahidiisa asaasiga ku filan tahay marka waa qani haddii waxa uu haysto ina baahidiisa asaasiga ku filayna waa faqir ama waa miskiin oo sakadi wax ku yelanaya sidaas ay leeyihiin tayib wa an samurah radiyallahu ta'ala anhu qala wuxuu qala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam rasuulku wuxuu yiri innal mas'alata su'aasha iyo wax weydiisigu kaddun ha wa nabar oo yakuddu ama yakiddu uu nabraynayo dhaawacayo biha iyada ar-rajulu ninku wajha wajigiisa uu nabraynayo kadigu waxa la yiraahdaa wa atharul khamshi wa haktinta wajiga gaadha ama jirka gaadha raadka ka dhasha oo nabarka baa la yiraahdaa kadiga la yiraahdaa saas subaana innal mas'alata baryadu kaddun wa nabar iyo dhaawac oo yakuddu ama yakiddu biha ar-rajulu ninku u dhaawacayo wajho wajigiisa u dhaawacayo illa an yas'ala inu waydiista mooyane ar-rajulu ninku sultanan nin madax ah xoolihi dadweynaha ka dhaxay ee dawladdu haysay ee uu xaq ku laha taaba inu waydiiso wuxuu wax waydiisanay ay dawlad iyo sultaan tahay mooy aw ama safi amrin ama arin dhaxdi inu waydiisanay mooy arinkaas oo laabudda minhu laga marmaan laabudda maran minu isaga uu ka marmaayo uusan haasil ahayn uusan ka marmi karin wa rawahu abu daud wa riwan nasai wa tirmidhi wa sahahahu tayib
hadithka qaybta hore hadithka horu lamid yahayo bariyada iyo bariyotanka iyo dawarsiga in uu xaraam yahay buu ku tusay hadithka loo xojin doonana waa u tagi doonaayo dad yar baa loo ogol yahay oo sifaat qaas iyo dhuruf khaas leh dawarsiga iyo wax weydiisiga loo ogol yahay oo u tagi doona tafsiilkeed hadduu ruuxu isagoon dadkii loo ogolaaday ahayn uu iska dawarsado oo uu dawarsi wax weydiistii markaasi uu ku noolaado dadkii loo ogolaana uusan ahayn markaasi wax weeyaan waa dhaawac jir soo gaaraya ee wajigiisa oo macnaa waxa laga wadaa karaamada ka tagaysa ruux karaamada ka tagaysa sharafta ka tagaysa waa qiimo dhacaya yaani wax weey ilaahay agtiisana waa ku qiimo dhacaya oo maalinta qiyaamada wuxuu iimaan doonaa isagoo wajigiisa dhan haragu ka qaadayn laana waa nooc fadhiixa marka wajigan waxa loogu talagalay in ilaahay la horgeeyo waa qali marka waxaan garowsha aadan u lahayn oo adduunya inaad wajiga u duleysa la diiday oo khalqi isu duleysa taas la diiday tayib allahumma laba arimood wa hadiskan soo reebay cida aad wax weydiisanaysa haduu yahay sultaan wa madaxdi wa dawladdi waxad weydiisanaysa waa wixii aad xaq ku lahayd xoolaha caamka dadka ka dhaxeeya ee dawladdu haysa dadweynaha iskale marka adoo mustahiq ah inaad weydiisato oo aad xuquuqda wax ka weydiisato waa xoola caam taasi ma soo galeys talabaadina wax weeyaan arin laga marmaan ku haysta oodan meel ka mari karin dhurufa ku haysta oo tagi doona idana tafsiilkeeda taana waa lagu ogolaana marka macna tayib wuxuu qasisaya xadiidkani adillada ku soo aroortay inay xaraam tahay bariyada iyo su'aashu wa an abi hurayra radiyallahu ta'ala anhu qala wa sami'tu wa han maghli rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu li لأن يغدو إنو كالله أحدكم متكين صباح دي إنو كالله وفيحتطب وصوحا وقرته قرية إسكا سو قرته على ظهري نبر كيسة كور كيسة وقرية إحابك سو قرته ما إنو حتى قاعد دمير إيو دمير إيو إنو وطماه تاسوا بكسي حك شرسنت نبر كاق إنو حابة سو صارتوا ويتصدق وصدق استمنه حطبك حابة دي وصو قري حقي سو وحكا صدق استو ويستغني اوقف كافتومه به حطب كون او كو كافتومه عن الناس ددكنا او كغا كافتومه وبريودودي ويديسغودي كغا مارمو ايا خير خير بدن له اسغا او خير بدن من ان يسال انه ويديست رجلا ان انه وح ويديست تاسا او دانته او خير بدن اعطاه سيا او اما سمنعه اديديا ان تروح ويديستود هور استاغت اما ها كسي اما ها كو ديده وحا كاغا رون inaad muruqaaga maasho shaqadaad qabanaysa hatta shaqo yar adag oo mashaqo ku jirtaa noqoto rafaad iyo silci ma hada doonto wax ku soo saaro hatta shaqadu shaqo yaani wax weeyaan la yara liidaba noqoto laakiin inaad xoogaaga wax ku soo saarata ku dhaanta inaad nin bini aadama wax weydiisato ama ha ku siiyo ama ha ku diido xamaalkaaga waxaad kula soo baxdaa waxaad sadaqaysato iyo waxa dadka kaga kaaftoonto inaad ka dhigato waana sidii saxaabadu ahaan jireen ridwanullahi alayhi turkaas la aadaya nin walba wuxuu soo helo nin qoryo soo gurta nin wax soo xamaasha yaani wax way waxay ka kaaftoomi jireen oo agtooda aad u fool xumaa inuu ruux wax shaxaado la shaxaadku iska bariyadii oo bariyadii oo magaca loo hagaajiyay waa meshi bariyotanki dawrsigi hadii dawrsi la yani walba ka carra marka ninkii wuxuu uga maradiisu yar dhowrsanay shaxaad buu ku magacaabaya shaxaadku waa uu mas'aladii waa marka ma haboon wax haboon ma yani had kullama ay dadka ku badatana mujtamaacaasi inta badan waxa ku yimaada hoos u dhac laana yani waxa way shaqaysigi iyo adeygi iyo kaaftoomidi iyo isku kalsoonidi oo dhan baa lumays ruuxu iska seexanaya barkintu dheereysanaya maad wuxuuna ku xisaabtamaya um dadka jeebkooda waxa ku jira taas aba xoolo u aba subaxdi iska soo kalahay waa wareegahay marka ma aha wax aad u liito hadii taa la yiri oo ruuxi wuxuu heli karay inaad weydiisato ruuxani waxa aad weydiisanayo waa heli kara waana nool yahay koor taageen halka la gaarsiiyay mid dhintay oo qabri ku jira koor ki noola taajirki wax haystay ee xoolaha haystay ee heli kare ee ku siin kare inaad hortagto wax idsi tiraahdo
ayaa wala isku haystaaba xaaladka aad ka kaaftoomi karto mid dhintay oo meydho waa horaba qabri galay oo baabay oo meel u jiraba aan la garanaynin qabrigiisa inaad ultimaad oo hatta markuu noolaa wuxuu san kari karin inaad warsato hatta markuu noolaa muusan kari jir aruurna ma bixin karo roob ma keenin karo kuma naxariisan karo shafaaca ma milkiyo markuu dhintay kadib inaad kurtumaado tiraado maanta in dul fadhido taas iyada waa aqli yari waa diin yarida iyo waxa la dheertay aqli yari iyo safaaha ku jirta saas subhana wa anhu radiyallahu ta'ala anhu abu hurayra ani nabi nabigu wuxuu ka warin sallallahu alayhi wasallam qala nabigu inuu yiri man sa'ala iddi waysta annasa dadka amwaalahum xoolahooda waydiista takathuran batsi dalab darteed isagoo dalbaya batsi xoolo uruursanay fa inma yas'alu wuxuu un waydiisanaya jamran dhuxul un wax waydiis un waydiisanay fa inma yas'alu wuxuu waydiisan un jamran dhuxul wuxuu dalbaya raadinaya waa un dhuxul naareed ee fal yastaqilla hayraysto aw li yastakthir ama habatsado adiga waxaad uruursanaysa waa dhuxul naareed ama batso ama yaraysa way raw ahmad bawri iyo muslim iyo ibn majah hadithaasi markaa waxay tilmaamaysa bariyadu inay xaraan tahay waana sidaas asal ah nas iyadoo inay xaraan tahay inuu u tagi doona xadiithka qabiisan ugu tagi doona oo nabigu leeyahay xalaal ma aha wixii lagu helana waa xaraam illa sadax ruux mooye waa u tagi doona xadiithka isaga waan khalid ibn adiy al-juhani qaal wuxuu sameeytu waxaan maqlay rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam yaqulu le man balagahu ruuhi u soo gaado macruufun wax wanaagsan an akhihi walaalki u ka soo gaado wax wanaagsan oo la jecel yahay xoola ah hanti ah ruuhi walaalki xaqiisa uga yimaado oo uu siiyay an ghayri mas'alatin asagoon waydiisanin su'aal aan wala israfi nafsin iyo nafhan qaltaageetona la anti israf ka wax leeyahay bimaana tataawul wa tataawul wayo adoon waydiisanin oon afka ka hadlin inaad wuxugaa isa soo muujiso oo u soo hanqaltaagto oo soo aqmarmarto taas waxa la yiraahdaa israfu nafsin inta badanna qalbiga ka dhacda marka adiga oo aan u hanqaltaagin raadsanin u bambixin waydiisanin oo warsanin hadii walaalka xaqiisa wax kaaga yimaadaan oo wax ku siiyo he fal yaqbalhu ha aqbalo marka ka qaado ha ku celin wala yaruddahu yusan ku celin fa inma huwa isagu rizqun wa rizqi oo saaqahu allah alla usoo kixiye ilahi isaga xaqiisa wa rizq haqa alla ka yimaad ilahi ba marka ku siiyay ha ku celinina ka gudoono ka qaado intifaacsa marka sadaqayso isticmaal ha ku diido saasimaan tayib raw ahmad dawriyay hadithkaasi isagana sanadkiisu waxa saxiixiyay al hakim ya dhahabi ya ghayr kod waxa kala soo saaray ibn hibban iyo tawrani abu ya'la ya ghayr kod bay soo saareen hadithku waa hadith sugan wuxuuna ku tusayaa wixii ku yimaado xoola ah oo lagu siiyo siismadu si ahaanteeda ceeb ma in wax lagu siiyo hada taajirado wax lagu siin kara adoo waxaysto waa lagu siin kara wixii ku yimaado sidaas oo kala inaad aqbashay ceeb ma hayeelay adiga jid xulmaada u maray wa si xoola ilaahay kula maagayo ku yimid waay ka qaado marka tayib وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال وحو يري سمعت وحان مقلي عمر عمر بان مقلي وابيه يقول اسغوله كان وحو اها رسول الله صلى الله عليه واله وسلم رسولك وحو اها يعطيني مد اسي العطاء سيسمو سيسمو نبي سين جري فاقول مركزا وحان دي جري اعطيه سي سيسمدن من عدسي هو اسغوا افقر باهي بدن اليه مني اليه كا باهي بدن مني اني ايغا باهي بدن Nabiga sallallahu alayhi wasallam waxii siin jiray markaas aan dhigi jiray Rasuulillaahi tan cid kale aniga iga baahi badan si. Tayib. Faqala markaas Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam khudhu qaado Umarow qaado ku yiri. Idaa jaaka hadu ku yimaado min hadal maali xoolahan xaqooda shay un shay kaaga yimaado. Wa anta aduguna wal hal anta aduguna ghayru mushrifin midan u hanqaltaagin ah. Wala sa'ilin mid waydiisteena aan ahayn fa khudhu qaado. man aad raadsanin maada hon qaltaagin maada waydiisanin saas wixii kugu yimaada qaada uu nabi sallallahu alayhi wasallam wama la wixii aan sida ahayna fala tudbi'u ar-ra'sin nafsaka naftada ar-ra'sin waxaan sidaas ahayn oo rag jeebki ku jira hada wax weeye naftu yena ka raacin hungiri iyena ka galin
naftaadu yeyna u hanqaltaagi wixii lagu la soo raadsado mooyna wax dad haystaan maxaad ka raadsanaydin naftaadana ka raacinaysaa fala tutbi'u nafsaka wa muttafaqun alayhi tayib culimada dan jumhuurtoodu waxay qabaan wixii saaso kale ku yimaada aqbalkiisu waa mustahab qaarna way waajibinayaan ala dhahir al-amri amarka hadiisu faayidinayo waa waajib ilay hayli diidadu iskaalaad kale leh marka soo kale wax saaso kale ku yimaadaan ina diiday nooc xumeyna ku jirto walaalka qalbigiisa ina dhawrto way allahumma waxay leeyeen hadii uu ruuxu ka baqayo ku abaal sheegasho oo isleeda wallahi waxan ninkana wuxuu wax ku siinayo bari uu kugu abaal sheegan doona li hada sabab marka wadu diidi karta maxay leey ku abaal sheegashadu waa shay aan fiicneyn ibn aadan kuna jecelayn shariicadu ma jecela oo waxay ka mid tahay waxyaalaha sadaqadka buriya la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha wixii aad bixisay inaad dadka ku galad sheegato oo amaan kaga raadis ama aad kuba dhibtaba sadaqadaaday burinaysa marka dad ka baqdo inuu bari kugu galad sheegto taa iyada waa diidi karto hore dhaafi baad diidi karto cid kale la raadiso babul aamiliina alayha wuxuu baab u yahay al aamiliina kuwa ka shaqeeya alayha sikada korkeeda ka shaqeeya tayib wuxuu ka wadaa bimaana ilaan asnaafti zakada la siinayo ku soo dhaxjinay Soomaa wuxuu hadda kaga hadlay baabki aan soo dhaafnay faqiirka iyo miskiinka iyo qaniga Soomaa labadii ugu horeeyay oo ah inama sadaqatu lil fuqara wal masakin goormo miskiin noqon kara goormo faqiir noqon kara goormo ka bixi kara oo qani noqon kara halkaas uu kaga hadlay waxa ku xiga wal masakin wal aamiliina alayha sukumihid aamiliintii marka aad ka hadlay wa sinfiga af sadaxad ama waqibta sadaxad ee zakada leh way wax kule aamiliina alayha ana waxa leeyahay waa dadka ka shaqeeya zakada oo wax ilayeen waxa soo galaya dad badan aamiliina alayha waxa soo galaya kuwa soo ururinaya kuwa ilaalinaya kuwa ka shaqeynaya kuwa kala celcelinaya kuwa geeynaya dadka ku hawlan sikada ila ay masaakiinta ka gaadho gacanteeda dadka ku hawlan oo dhanba aamiliina alayha saaciga soo ururinaya midka xoolahi markii la keeno waardiyinaya ilaalinaya ka qaadahay u qaybinaya wal aamiliina alayha bay soo wada galay kuwaasi marka sikada wax ku leeyahay tayib an busir ibn sa'id ان ابن السعد المالكي ان ابن السعد المالكي علي رضي عبد الله بن وقدان بل رضي احد الصحابه ان كم دوي قال وحو يري استعملني وحا اشقسي عمر وعمر با اشقسي على الصدقه زكده كركيدو شقه ايغسي وحو يشقاليو سكده ددك سو اورنيو ايغو داري بود فلما فرغت مركن كفارق منها حقيده او ان سو اوروري oo waddaytaha zakadi aan u gudbiyay ilayhi isaga u guday oo aan gaarsiyay ayuu amara wuxuu amray Umar li aniga wuxuu ii amray bi umalatin uchuro hoga umalada waxa la yiraahdo ama caamulada umulana waa la yiraahdo umalana waa la yiraahdo waa uchurada ruuxu uu mudan yahay khidmada waxa dhano ruuxu uu mudan yahay waxa shaqadu qabtay uu ku mudan halka waxa laga wada ajrul aamili ala amalihi ninka shaqeeyay shaqadiisa wuxuu ku mutay ayaa la yiraahdaa marka tiibu isiyay buuri faqultu markaas waxaan idhi buuri inama amiltu wan uns amal falay lillahi ilahi darti wan u shaqeeyay buuri shaqadan anigu qabanayo Umarow xoolo kuma doonin maxay tahay xoolada aniga igu siinaysaa ilahi darti ma waxaan u qabtay tayib faqala markaas wuxuu idhi Umar khud qaado ma uutiita wixii lagu siiyay maxay la fayni anigu amiltu wan shaqeeyay ala ahdi rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam waqtigi nabiga saaso kale u shaqeeyay fa amalani markaasu nabigu u joore isii amalani waxa laga wada aatani ujrata amali shaqadan qabtay u jooradeedii buu nabigu isiiyay fa qultu markaasan waxaan idhi buu midla qawlika hadalkaaga soo kale mid la midan idhi waxaan rasuulillahi ilaahi darti baan u qabtay aniga wax kuma dooneynin seed wax igu siinaysaa faqala markaasa wuxuu riburi li aniga rasuulullaahi baa wuxuu ugu yiri sallallahu alayhi wasallam ida uutiita hadii lagu siiyo shay an shay min ghayri an tasala adon waydiisanin
فكل عن وتصدق صدقيس واحد عنتي واحد صدقيس تكدو متفق عليه وكتسي مركا وحديث كان هذا لو كيناي ددك سكدا كشقينيا شقدا اي قبانيا وحي كمتان سكدا لغا بخينيا شرطنا ما اني فقريهن اني مساكينهن ما لكن واشقاله وانن هو لو ديري شق سو قبتي شقدو سو قبتي با واخ لوو سينيا ما خا لوو سلينيا waxa lagu saleynayaa bay leeyihiin imaamka ayaa mufawad u aqaarkood ijtihaadka imaamka ay ku xidhanta oo shaqadaas oo kale dadka qabta waxa ay leeyihiin xilliga isaga iyo dhurufta iyada iyo meesha iyada waxa la siiyay ayay mudanayaan bimaana waxa weey waxa la fiirinaya urfiga urfiga marka la fiiriyo waxa soo baxaysa marka ninka midalan shaqo nooc ah sidaas oo kale asoo qabta inta soo barina ka shaqeynay shaqadu nooc ah dadku maxay ku mucaalmaladoona la siiyaa markaas waxa soo baxaysa intaas oo kala la siiyaa intaas oo ka siinaya markay imaamku ha ujuradoodu marka waa saas ujuradooda sidaas loo siinayo waxa diidan ma sheekhu wuxuu wuu fi marka waxa ka shaqeyn kara nin faqira ka shaqeyn kara oo miskiin ba ka shaqeyn kara oo qani ba ka shaqeyn kara wixii ujurada lagu mutay halkaas uu ka soo gali kara qanigu oo ka soo gali kara zakada yaani gani waxaysta oo ladan oo hadana zakada wax ku leh halkaas jihadaas uu ka soo gali kara zakada wax kaga qaadan karay wal aamiliina aleha wa fihi waxa ku sugan xadiidka daliilun daliil ba ku sugan oo waxay ugu sugantay ala anna nasiba al aamili ninka zakada ka shaqeynaya qaybta ku soo hagaagtay yatiibu lahu inay halaal u tahay ba laga qaadanaya wa inna wahabanniyooda at-tabarru'a ilahi dartiiba hanniyood inuu bilaash wax ku sameeyo shaqadan bilaash ku qabtaba niyadiisu ha ahaato aw lam yakun yusan ahanin ba mashruutan milla shardiyeeyay ba yusan ahanin oo umaladu ama umuladu markii hore shaqada uu galeeyayna shardi ahane maxaa laga wadaa yaani wixii hadaad shaqadii qabatay shaqadii wixii aad ku hesho ujuuro lagu siiyay halaal bay ku noqoni hatta marka shaqada galeysaa niyadadu ha ahaato ilaahi darti isma diidash waxan ilaahi darti baan u qabtay hadana wixii sidaas oo kale kuugu yimaadaa iska qaado saasi macna daawadan ilaahi darti baan u wada imaamka ilaahi darti baan u ahay shaqadan ilaahi darti baan u qabanaya jihadka ilaahi darti baan u wada cidna wax kaga ma doonayo laakiin hadana wixii sidaas oo kale qurubaadka wixii lagu garto lagu siiyo qaado isma diidaysa marka inay qurbo tahay oo ilaahay dartii ay tahay oo ajir kaga helayso hadana wixii lagu siiyo aad qaadanayso ama markaasi niyadu tabarruc ha ahaato ama niyadiisu markii soo roo ha ahaato ka shaqeyso wax ka hel talabteedu waa banaanta laakiin fadliga umba ajirka umba marka kale gudisnaanay ama markii hore sharti ha kula galo aniga shaqada aan shaqeynayo wa in wax la igu siiyo shardiga ha ku shaqo galo ama shardigaas uu san jirin intaba wuxuu ku helo xalaal bay u tahay haduu shardiga dhigta xataa oo saa ku shaqo galo xalaal bay u noqonaysaa macna taas laga qaadan waa aw lam yakun mashruudan ta macnaa suka wada wa an muttalib wa an al muttalib min rabi'ah ibn al harith ibn abd al muttalib annahu isaga iyo wal fadl ibn abbas fadl ibn abbas iyo isaga tayib adeer kiwa muttalibka fadl ibn abbas ba adeer wa intalaqa way tagen labadoodu ila rasuulillahi bi aadin sallallahu alayhi wasallam wa muttalib iyo fadl ibn abbas rasuul kan aadnay buuri qaal wuxuu thumma takallama wa hadlay ahaduna midkaya aya hadlay fa qaal wuxuu ya rasuulallahi rasuulkiilahi rasuulka markaan u tagnay midka naga mid ah aya nabiga la hadlay wuxuu rasuulillahi yow jiinaaka wan ku nimid litu'ammirana ina madax nooga dhigto baan kuugu nimid ala hadhihi sadaqati sakooyinka la soo ururinayo korkooda xoolaha la soo ururinay qaar kamida inaad noo dirto oo nu ka soo shaqeyno oo hawshaasi noo xil saartan kuugu nimid waa shaqadan qayb naga siiso tayib oo fa nusiba aan helo ma yusibu an-nasu dadku waxay helayaan oo minal manfaati manfaada shaqada inaad qayb naga geliso oo dadka kaleeto waxay ka helayaan oo manafacaad iyo ujuura anaguna aan ka helo
wa nuaddiya an gudanno ilayka adigana an ku gudanno ma yuaddi nas waxay dadku gudanayaan waxay soo urun ku keenayaan ku soo gaarsiinayaan an ku soo gaarsino shaqadina aan qabanno dadkii aanu kamidnahay aanu xoolahan wax ka helo oo juuradaasi aan wax ka qaadan saasaanu rabnaa on kuugu nimid waay labada nin garo nin al-fadl ibn abbas wa nabiga inaadeerki wa sooma ninka kalana adeer ahaan bu nabigu ugu aadeen fadlina adeer ahaan bu ugu aadeen oo inaadeerki ba dhalay sooma laana rabi'ata rabi'ada muttalib dhalay iyo nabiga ilmadeera rabi'a wa rabi'a ibn al-harith ibn abd al-muttalib fadlina wa fadl ibn abbas ibn abd al-muttalib nabiguna wa muhammad ibn abdullah ibn abd al-muttalib sadaxda markaa abd al-muttalib bay isugu yimaadaan oo wa ilmadeer sooma wiil kan muttalib ana fadli la socdana sadaxdooduba adeer bay u yihiin laakiin kulli wa aalu baytki bay isku yihiin wa nabiga aalu baytkiisa tayib faqala markaas wuxuu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam markay yiraahdeen hawsha wax naga gali shaqada wax manafaacadka laga helayna wax ka helo nabigu wuxuu ku jawaabay inna sadaqata zakatu la tanbaqi mahabona li muhammadin halal uma aha muhammad wala li ali muhammadin muhammad alkiisa iyo dadkiisana halal uma inma hiya iyadu awsaakhun nas wa un dadka wasakhyalkoodi wa dadka wasakhdoodi wa markan dadka iyo wasakhdoodi nabi muhammad iyo alkiisa looma ogola tayib مختصر وهي حديث كان مثل سو غابي لاحمد حاله اسغناده ومسلم يا مسلم احمد يا مسلم باوريي ولفظنا ولفظي لا سو غابي حلقه قادنا يا حديثك ان سكده يا الصدقه اين حلال او اهين ال بيتك طيب وانا مذهب الجمهور مذهب الجمهور اهل العلم سكده iyo sadaqada labada sadaqada tadawuca hata uma banana ahlul bayt kana nabiga qaraabadiisa way sallallahu alayhi wasallam saasu maana marka qaraabadu ila intee bay gaadi doona waxaan u maleynayaa uu keenin doona kuweba qaraabada qaraabada aan loo ogoleyn sadaqada iyo zakada waa kuwe inuu baab keenin doonaan filay maxaa loogu diiday nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo aalkiisa maxaa sadaqada iyo zakada loogu diiday xadiifka cilada sheegayo sadaqada sadaqada iyo zakada dadku xoolahooda ay ka bixinayaan waa wasakh way xoolahoodii oo la dhaqay oo la daahiriyay wasakhdi laga daahiriyay wa jirkoodii oo la daahiriyo sadaqada iyo zakadu daahirinayso wasakhdi ka baxday way sooma khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa yaani yagii xoolahoodii ba sadaqada iyo zakadu way daahirinaysa wa ahmad iyo muslim usugnaaday dhe waxa ku sugan nabi inuu nabi guu dhila tahillu halal ma aha li muhammadin muhammad halal uma wala li ali muhammadin muhammad alkiisana halal uma sheekh wuxuu yiri waa isaga xadiidkani yamnacu wuxuu diidaya ja'al al-aamili ruuha sakada ka shaqeeya in laga dhigo min dhawil qurba nabiga qaraabadiisa mid kamida in laga dhigo طيب ساس الشيخ له يعني حديثك حديدين هي قرابه النبي يا آل بيتك سكدي صدقته حارانته كتا قولدا ميد كميدا ان عامل زكده سو اوروريو كشقيه لغا دغو اني حارانته هي حديثك دوس تاسو ديدين يا معنى لكن حديثك سيده لغا فهميو عموم كما حديثك وحا لغا فهميا ان هداي كشقيهان خولها زكده ان اجوره لو سين كرين laakiin la wasiibo way kaga shaqeyn karaan inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay darti uga shaqeeyaan oo soo ururiyaan oo ina waxba ku qaadanin taa hadiisku ma diiday waxa kale oo hadiisku uu san diidaynin in intay soo ururiyaan ka soo shaqeeyaan waxa la siinayay ujuuradooda laga siinayo ayna zakada noqonin xoolo kale oo banaanka ka inay noqoto saas ay macna bimaana shaqadi way soo qabteen laakiin shaqada ay soo qabteen oo ujuurada ay ku qabteen sakada laga siinmay sadaqana laga siinmay laakiin waxa laga siini midalan muxuu ahaayay waxa laga siini midalan ganimada oo kala laga siin kara khumuskii ganimada ama waxa laga siin kara oo kala midalan feyga
khumuskiisa baa laga siin kara xoolo kale oo meel kale ka soo galo ayaga u banaan baa u juuradooda laga dhigi kara waxaana culimada qaar kood leeyahay waa ijmaac marka way banaanta hadii u juuradooda meel kale laga siinayo zakada laga siinay marka istinbaadka sheekha iyo xadiidka dilaaladiisu way yara kala gudawayn istinbaadka ka gudawayn inay ka shaqeyn karaan oo dhan buu diidaya laakiin xadiisku ma diidaye in wax laga siin karo xoolahiisa kaday soo ururiyeen inta uu buu diiday ama inay ka shaqeyn karaan oo lillaahi uga shaqeeyaan ma diidayo inay ka shaqeeyaan oo ujuuradooda meel kale laga siiyana ma diidayo tayib wa an abi muusa radiyallahu ta'ala anhu qaal wuxuu qaal rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam tayib qaal wuxuu qaal rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuulku wuxuu innal khazina khasnad hayaha المسلم اي مسلمك الامين اي امينك الذي كاسو يعطي سينيا ما امر به وحي لا امر يعطي بحينيا ما امر به وحي لا امر بو بحينيا كاملا اسغو دمهستران بو بحين موفرا او وخبا كدمنين طيبه حال اي كو قنعسنته اما رالي كو تاه به اسغ نفسو نفتيسو اي كو قنعسنت اسغو كو قنعسن رالي كو انا بحينيا حتى يدفعه الى اوديبو الى الذي امر له روحي لو امري به صدقه ايضا صاص معنى روحي لو امري الا الذي الى الذي امر له روحي لو امري لسينهينا غعنته كغليا احد المتصدقين وهي خبرك واك خازين كنوعه صفات كاله سيده وح كبخياي احد المتصدقين لودي صدقه لبخاي ميد كودوي تاسالدي اما احد المتصدقين كو وح صدقايستاي ميد كميدو نوقني متفق عليه حديثك و هو فايدين يا امانيا صدقده يا سكده يا صدقده لبخينياي دد بدن با اجر كو هليه او كي لبخاي كليا ان اهين وذلك فضل الله كو وح كو هليه وحا كميدا خولها نينكا كشقينيه خزند هيها خزند هيها سي haddii laga helo sifaadka soo socda xoolaha uu bixiyay gacanti loogu talagalayna uu gaarsiiyay ajir buu ka helaya sida ninkii la baxay baa ajir uga helayo laakiin waa goorma waa markuu yahay koow khaazin khasnad haya muslim ah ilaan gaalku qurbaadka waxa ka heli maayo talabaad waa inuu aamin yahay ilaan haduu khaa'in yahay dambi uu baba raaci tasaddixaad waa in wixii loo dhiibay isagoo dhameystiran oo sidiisi uu u guto haduu wax ka dhimo ama ka nusqaamiyo iyadana wax weeye ajirka heli maayo ta kale waa inuu naftiisu raali ku to isagoo qanacsan uu geeyo waa haduu isoo gunuunu cahayo oo xanaaqsan oo diidan oo qasab haduu ku geeyay qasab ajir lagu ma helo adoo ka hanahay oo waxan gadaato muxuu ahay xoolii waa dhamaadeen ninkan bilaash maxaa loogu siiyaa oo isaga dhamba cagjiidahay ma ajirka ahli mise tayibatan bihi nafsuhu wa inna nafta israali kutah tasakaleetana wax way cidii loogu talagalay waa inuu gacanta ka galiyo cid kale uusan u leexinin shuruuda iyo muwaasafaadka marka laga helo ahadul mutasaddiqayn la wada wax sadaqaysta mid kood waa bimaana sadaqada dadka baxsaday ajirkeeliyu kamidi wa xoolaadan lahayn laakiin sidii ay ahayd baad shaqada u qabatay wa an burayda radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka warin qala nabigu inuu yiri man istacmalnahu ruuhi aan shaqaleysano ala amalin shaqo korkeed shaqo ruuhi aan uga dhiibno dawladda ama nidaamka ama shaqo uu u dirsano oo farazaqnahu aan ku irsaaqno rizqan rizqi aan ku irsaaqno wax aan ka siino way wax shaqadu qabtay wax lagu siiyo fama akhadha wahi u qata ba'da dhalika marka kadib فهو كاسي غلول وخيانة روى ابو داود باوريي وكذلك حاكم غير كبا سو ساري وحا صحيح حاكم ذهبي با كو وافقي الشيخ الباني على شرط الشيخين اي كو صحيحنيا بمعنى شقا لو ديرسد شقدنا مشاربه كو قادنيس اجورات كو قادنيس وخي لوغو تلاغلي اي شقدا كو قبتي اي لوغو له هشيه وحان اهين هداد قادته wa khayano wi markaas gulul wa khayano dambi culusa oo waxay la mid tahay mid qaniimada laga xado kale xoola aad xaday ay marka noqonaysaa tayib yaani shaqada aad qabanayso marba hadaad u shaqeynayso dawlad
iyo nidaam ka koreeyo ama cid shirkad ama cid shakhsi ah baad u shaqeynaysaa wixii lagu gule heshiyay waxaan ahayn qarsoodi uma qaadan kartid haba yaraatay wixii lagu gule heshiyay waxaan ahayn hadaad qarsoodi ku qaadato muwaafaqo la'aan aad qaadato khaa'im baad haa aad u fudbayaan dambe shirkadka ragga u shaqeeya ee mushaharka qaataay ama dukaamada ka shaqeeya qarkood waxay gule yihiin sheekh dow qadadana waan ka cunaa waana ka quracna ninkii shirkada aad lahaa ama dukaanka u dhiibtayna ma oga mushaar buu ku shaqeynaya ama baasanti buu ku shaqeynaya ribx iyo faa'iidada kamid lama oga marka maalintii buu xogaa ku soo qadeeyaa cashadu ka qaata qarkood shaahi ka caban ninka ugu roon koob shaahi labada koob shaahi maalintii dukaanka lagu cabay waa iska cabaya wax uu idmayna ma jiro qulul way khayaano wixii kaba si weyn iska bada ay shay oo aad ku tasarrufayso waa inuu idankii ruuxi xoolahan lahayn aad hesho waa ay shay hayrada habna hadii kala khayaanada sad galisa hadda dawlad iyo nidaam u shaqeysanaysan warkiis iska bada laana xoolahan aad gacanta ku hayso waa xoolada dadweyne xoolaha dadweyne oo la khayaamo wax laga qaatana way ka culus tahay shakhsi inaad khayaanto hatta iska badaaf hadii hatta hadiyad wax lagu siiyo dawlad shaqaale ku dirsatay oo shaqadii dawladdu ku dirsatay hadiyad lagu siiyo malihid adiga hadiski ibn lutbiya fi sahih ayaa ku tusay oo ibn lutbiya wuxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu u diray sadaqada soo ururi balay hadu markuu sakadi keenay iyo wuxuu yiri hada lakum hada uhdiya ilay intana idinka la idin soo dhiibo waa sakadaad ii dirsatay intana aniga dadku hadiyad ii siiyeen markaas uu nabiga sallallahu alayhi wasallam khutba la istaagay markaas uu wuxuu yimid baan u dirsanayna markaas uu intii yimaado wuxuu leeyahay intana ana la is leeysiye intana idinka la idin soo dhiibay mu guriga hooyadii abi fadhiisto wal in loo hadiyay arkay ficil wasaas adiga shaatigii dawladda aad qabtaa moqta wax wax lagu siinayo waa shaadigii dawladdi magaci dawladda aad xambaarsanta soo saasma hadaad keliga oo hooyada iyo guriga abaa iska joogila ama hebelkan iska ahaan lahayn wax kuma siiyaan laakiin wasiir ba tahay maareeya tahay madax ba tahay masuul dawladdu soo dirsatay ba tahay dadku waxay wax kugu siinayaan waa jagada iyo masuuliyadaad hayso si ka wax lagu oo marka laga casilo wax ku siiyaad ugu arag Soomaa jeneraladii iyo siyaasiyiintii iyo wasiiradii Soomaalida daatay nin koob shaah ka bixinay ma jiro marka xafiiska fariistana waynu siin maxaa loo siinaa marka yaa soo xafiiska dirti ma xafiiska masaga iska le marka misooyadii abiibale ummada iska le saas daraadeed nabigu sallallahu alayhi wasallam tuujtaagay wuxuu yiri wixii hadiyad ku yimaada iyo wixii lagu soo dhiibaba anaga la soo dhiibale wa meeshii marka ku iimaaneeso hadaaya al-ummali ghulul xadiithku xasan wa hadaaya al-ummali ghulul shaqalaha sidaas oo kala wixii loo hadiyeeyay qoysa ku qaataani waa khayaano waa la jabay Soomaalidaas Soomaali meesha iyada qaar farabadan way iman doonaan iyagoo tunka ku wata wax farabadan oo caadi ahayn waliba wax way ceebta taagan ba waxay tahay nin waxda ama wax dhaca ama hantida dadka isdaba mariya ama dawladda khayaamo waa la arkaa laakiin mushkiladu wax way dadweynihii iyo qabaaishii baa rooba in la xado dawladda la xado oo qolo walba waxay leeyihiin meesha qoyan ninka naga hana loo geeyo ha wasiirka dhaqaalaha ana laga dhigo kan muxuu ahay hana laga dhigo garimaha gudaha midka dibadda hana laga dhigo midka muxuu ahay wasaaradaha muhiimka ah oo wasaaradaha muhiimka maxaad ka rabtaan ya maxaad doonaysaa wax kala ma wax loo socday waa hantida dadweynaha in la boobo un iyo xuquuqda dadka ka dhaxaysa marka waa in xiraaf weyn oo ku ekeyn ninkii jaga doonahay dadkii badankood ba ay ku jiraan aniga wal isiibo kule halis weyn marka gulul iyo khayaano weyn wixii lagu ogolaado wax ka siyaasan hadaad qaadato ama ku tasarrufto hawla Allah iman doonto wafi waxa ku sugan buu hadiidka tanbiihum bararujin
laysku baraarujinayo calaa jawaasi inay banaantahay an ya'khudha inuu qaato al-aamilu ninka ka shaqeynayaa haqqa haqqiisa inuu qaato min tahti yadihi gacantiisa hoosteeda inuu ka qaato oo fayaqbida marka uu qaado qibdoodo gudoomo min nafsi naftiisa inuu ka gudoomo li nafsi naftiisa uu gudoomo hadiiskan wuxuu ku tusay wala laga fahmayaa xoolihi aad haysid ka soo shaqeysay ee haqqa ku yeelatay adigoon gudbinin ujuuradii aad ku lahayd waad ka goosan kartaa intay gacantaadi wali ku jiraa oodan dawladdi u gudbinin adiga xaqaagii go'naa waad ka qaadan kartaa xaqee laga qaadanayaa wa man istamalnahu ala amalin farazaqnahu rizqan fama akhadha ba'da dhalika lay markii mushaharkiisi iyo wixii si la siiyo kadib wuxuu ka qaatalay laakiin waxa laga fahmayaa in tuusan wixii si qaadanin haduu wax ka qaato oo xaqiisi ka qaato waa u banaantahay baa laga fahmayaa waa saasi macna laano wax weeyaan wa naftada wixii aad gacanta ku haysay go oo adu isa si waa adigu waxay ka dhiganto kale midalan shaqala tahay xoolihi aad gacanta ku haysay mushaharkaaga ma ka goosan karta mise waa inuu mushaharku kor kaaga yimaado wuxuu leeyahay inaad ka goosan kartay ku tusi taas macna misaladaas oo masalo shikaalkeeda leh nawaabidna way u baahan tahay runtii in la qeydo waxay ilaatay sida loo fasaxo ibn aadamka damciisa iska qaalib ah haday wuxuu salaahin buu iska qaadanayo oo dhihi maartay waan mudnahay taas macna tayib باب المؤلفة قلوبهم فضل عن انس رضي الله تعالى عنه باب المؤلفة قلوبهم ده وباب يها المؤلفة كوي لسو دمي وباب يها المؤلفة كوي لسو دمي قلوبهم قلوبته لسو دمي واصنفي افراد صوما الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم سنفق أفراد أما قيبت أفراد سكذا وحكوا مؤلفة القلوب حلقة وضع عند جمهور أهل العلم ضد مسلمين أما روح مسلمة وإسلام كاللوغوش علي سين حوله والله بقي إيمان كيس الله بقي إسلام مديس الله بقي marka waa la siinaya si uu islaamka ugu sugnado ama islaamka u jiclaado oo si diinta uga bixin anana si radiyallahu ta'ala anhu anna rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuulku lam yakun ma ahayn yus'alu mid la waydiyo shay an shay lama waydiin jirin calal islaami islaanimada darteed laguma waydiin jirin illa hadii la waydiyo ataahu wa siin jirin shay islaanimada korkeed laguma waydiisanin illa wa bixin jirin nabiga sallallahu alayhi wasallam قال وحور فاتاه وحو يمد رجل نبا ويم فساله مركز ويديست تبع حديث صصاي تبع حديث اي صصاي نبا مركز ويم اسو نبي تبع حديث سالو يقان طيب فساله مركز ويديست فامر مركز النبي امر له اسو وحو امر بشاء ان اربو امر كثير او فربدن وجمع شاتم جمع شاتم بشاء الجمعيه بشاء اربو امر كثير او فربدن ارب بدن هل سيبول oo bayna jabalayn laba buurood dhexdooda buuxinaya arib badan oo dooxa laba buurood u dhaxeeya yaani buuxin kara ayuu nabigu u amray sallallahu alayhi wasallam hala siiyo tayib ariga soo min shaa'i sadaqati zakada arigeedii kamida sakadii la soo ururiyay arigeedii kamida qaal wuxuu farajaca ninki waa laabtay ila qawmihi tolkiis buu ku laabtay reerku ka dhashay fa qaal markaas wuxuu yaa qawmi tolkayo aslimu war islaama diinta soo gala حيله فان محمدا محمد يعطي وحسينيا عطاء من روح اسمدي اما سينتي لا يخشى ان كبقين الفاقه فقر ان كبقين وعجيب ابن ادم كمركو غانتا وخ كبخيناي وحو فيريا غدال دمبي وخوا كوغو سو سوقد او انتن هداد بخيس صحولي وحس ديمي مايا وهدا اس ديمان سو فقر ما سو سوقد ورنين كان اركي سيده وحو بخيناي ninan faqri iyo baahiba ka baqaynin bixintii way ninkaan soo arkay raw ahmed ba wariyay bi isnaadin sahih ala sharti shaykhayn bu sahih ku yahay bal muslim ibn ma khuzaymi gair kod boy soo saareen wuxuu ku tusay markii nabiga sallallahu alayhi wasallam ninka isaga ah qalbigiisu soo jiiday arib badan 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 ba hadii la siiyo laba buurood buuxinaya dhexdooda
wuxuu yaqaanayba ma haba ha yani wuxuu ilaa mulukta iyo boqorada iyo ragga oo Kisra iyo Qaysar iyo boqorada adduunka ugu waaweyna baan siyaarnay oo booqan jirnay bilay Maxamed wuxuu bixinayo waligana boqor bixinay maana arkin bidhin ha tayib qaar badan marka xoolo raadsanaya soo islaami Soma xoolo dirti laakiin ninkii ahaa odaygii Safaan miba yani kama zulin buuri nabiga anigu aad u nacabdiintisana aad u nacab inuu isiinayo ila oo isiinayo ila uu noqday buu ninkan ugu jeclaa diintiisuna ay noqoto diimaha midan ugu jeclaa Soma qulubta ibn aadamku waxa ilaahay uu galiyay oo ay ku abuuranta inay jeclaato cidi ihsaan u sameeyso inay raacdo oo jeclaato marka wax weeyaan ki waa la sugaya ruuxi loo baqayay baa la sugaya diinta lagu sugo mid waa loo soo jiidaya sidaas weey macnaha oo sakadi baa wax laga siinay ninka marka sakada la siiyay ariga faraha badan la siiyay waa arigi sakada wa an amr ibn taglib anna rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam rasuulka utiya waxa loo keenay bi maalin xoola loo keenay aw ama se sabiin ama dalla soo qafashay ayaa loo keenay fa qasamahu nabigu wa qibi sallallaahu alayhi wasallam fa'ata wuxuu sii rijaalan rag buu sii wa taraka wuu ka tagay rijaalan ragna waa ka tagay wa Hunayn ragna waa qadiyay ragna waa u qaybi tayib fa balaqahu waxa gaaray nabiga sallallahu alayhi wasallam anna alladina kuwa taraka wuu ka tagay atabu inay eedeeyeen ha qoladii la qadiyay inay wax tirsanayaan oo yara eedeyn hayaan ba nabiga la soo gaarsiiyay sallallahu alayhi wasallam fa hamidallahu ayya allahu ayu nabigu amaanay wa athna alayhi الله ايو اماني هو مهدي واثنى عليه هو اماني ثم كذب ابن قال وحري اما بعد انت كذب فوالله الهي بان كدارت اني انو لا اعطي وانسين الرجل نينك نين با وحسين وادعو وان كتغي الرجل نينك لنا وان كتغي وخبا سين ماي طيب والذي متك ادعو ان كتغيو ان قدينيه وخبا انا سينين ايا احب لوكال غيل بدن يها الي اني حقيقه من الذي متك حقيس اعطي ان سينيه كان قديي بانن كجلهي متك ان وحسيه طيب ولكني طيب كان جلهي ان قديا دكرت ميد ان كاس سدا انو جله انا او جلينا ان سيو اون الدنيا يا قيبتا سيو سؤال شو حيت مركه كانت تعشها ما حد قلتي روحها تعشها واخ لا سيها سوسما ولكني اعطي سيسمديد مركه كما خدنا kana jicishaha iyo kanaad naciibtahay kuma xidna qaybinta aan wax qaybinayo laakiinni uuti waxaan siin buu nabi sallallahu alayhi wasallam aqwaaman dad baan wax siin iyo rag lima ara waxaan arkayo darteed baan u siinaya fi qulubim qulubtooda dhexdo aan ku arkayo oo minal jazaa'i sabir yari ah wal hala'i wasku macno ha hala' iyo jazaa' hala' asiixil dheer ha yaani xoolo jacayl iyo sabir yari iyo adkaysi yari aan qulubtooda ku arkayo darteed baan u siinaya rag. Tayib wa akilu waxaan u xil saaranaya aqwaaman ragna ila ma shay haqi baan u xil saaranaya juucil la yeelay fi qulubim qulubtooda dhexdeeda la yeelay oo min alghina hodantinima iyo wal khayri khayrka. Ragna waan ka tagiyo waxaan u tala saaranaya oo qadinta aan qadinayo u tala saaranaya qalbigooda waxa ku jiro khayrka iyo qanacsanaanta. Gina wa qanacsanant qalbigooda ilaahay iimaan gali wa dad muxuu ahaay qanacsan wa dad khair qalbigooda ka buuxo wa dad aan u baqaynin wa dad aan u baqayn wa baahayeen laakiin maanta hadan qadiy kama baqayo inay diinta ka tagayaan midna sabir kiisayr oo lix jicle badan yahay wa hadii aan qadiyo wax siini waxaan ka baqaya inuu diinta ka tagaba kaasan marka siin kana iimaankii qanacsanaantiisan u xil saaranayo u tala saaranayo طيب منهم وحاكم من الرجاء ايغا خيرك يقنع سنانته قلبي غود لا ييلي ان اتلا سارنايو قدينيا وحا كميدا عمرو بن تغلب با كميدا رجاس نينكا سا كميدا رسول الله صلى الله عليه وسلم فوالله الهي بان كو دارتي وحو يدي مركا عمرو بن تغلب عمرو بن تغلب مركا وحو ليه هادلكا نبي غو يري او اه رجاسي ان قديي qalbigooda waxa ku jira khayra dartiina aan u tala saartay waxa kamida Amr ibn Taglib soo amaan weyn ma amaan weyn taas markaa wuxuu leeyahay wax walba ay iga khayr badan tahay
fa wallahi ilahi ban ku dhaartay ma uhibbu ma jacelibul anna li aniga inay ii ahaato bi kalimati rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam nabiga kalimadiisa iyo weedhiisa badalkeeda badalkeeda inay ii ahaato humran na'am geela midkiisa cascas yaani kalimada nabiga inay ku badasho oo badalkeeda aan helo geelkiisa cascas ee qaaliga ma jecelaadeen buulee maxay loo marqaati fur oo nabigu uga marqaati furay iimaan iyo khayr iyo wanaag uga marqaati furay taasan wax loo dhiga lahayn mar tayib rawaha wariy hadithka ahmad wal bukhari bukhari baa wariy hukutu say marka nabigu sallallahu alayhi wasallam sismadiisa iyo qaybintu marar far badan inayna baahida ku saleysnay waana mid ay munaafiqiintu fahmi waayeen markuu saaso kale nabigu wuxuu qaybiyay munaafiqiinta iyo dadka wax magaradka ay ma fahmin waxay fahmi waayeen maslaxada qaybintu ku saleysantahay ila sida nusuustu ku tusayso sheekhul islaam ibn taymiyyah iyo geerkoodna ay taqriirinayaan qaybinta nabigu wax qaybin jiray kadibna khulafadiisu ay qaybin jireen baahida kaliya kuma saleysna hebel ba hebel ka baahi badan kaliya kuma saleysne marar badan waxay ku saleysantahay masalix kale oo ah hebel ba hebel diinta uga maslaxaroon hebel ba hebel ka sabir yar oo diintiisa loo baqaya hebel ba hebel ka baahi badan qaybtu siyaabo badan bay lagu saleeya laakiin hadaad uun istiraahdo uun alaalaha ka baahan in la hormariyo ahay hadii ki baahnaa inta laga tago mid kale la siiyana cadaalad ma aha waa tii uu ku dhacay dul khuwaysira nabiga odayaal arab ah quraysh iyo qeyr koodba markuu boqol boqol neef oo geel siiyay ragii muhaajiriin iyo ansaar rag badan oo baahnaa oo ka khayr badnaayo ka fiicnaan uu qadiyay ayuu fahmi waayay markaas uu yiri walle tan ilaahay dartii loolama jeedo maxamedow cadaalad ma haysid cadaalad samee ilaahay dirti kama ahabo odayaal madax ah yaad wixii siinaysaa dadkii baahnaana waad qadinaysaa marka waa aqli yari iyo fiqhi yari waana dad fara badan mid haysata waa iskaaliyada jirta wax waa dawladda iyo nanaamka jiraayo wax qaybintiisa marar fara badan sax waa inay maslaxa ku saleeyaan maslaxatul muslimiin laakiin maslaxatul muslimiin mar walba ma aha baahida kaliya ma maslaxatu muslimiin ina ciifra badan bay aadaysa macna oo ay ku saabsanta tayib waana arintii lafteeda muxuu ahaay lagu qabsaday ninkii la dhigi jiray Uthman ibn Affan kacdoonkii lagu dilay asbaabti lagu kiciyay waxa kamid ahay dadka oo dilkuba ku yimidba Uthman qaabku xoolaha u qaybinayo iyo qaabku jagooyinka u qaybinayo cadaalad ma haye waana iska qabna marka kacdoonkii waxa ka dhashay Uthman lagu dilay radiyallahu ta'ala anhu arda marka inta badan nadaamka jiraay qaabku wuxuu qaybinayo ama jago ama dhaqaale muxuu ahay hadaan markaas wax adoo shariicada khilaafsan uusan soo bixin ijtihadaadkiisa waa la daayaa ijtihadaadkiisu marad iyo maslaxa ku saleysan tahay adiga hadayna xataa kula qumaneyn wax nas ay ka hor imaanaysa hadaysan jirin hadda isaguna waa ijtihaad adiga ma ijtihaadka dad ku qasbin ijtihaadka dadka ku qasbin u daa isaga iska leh macna sidaas u yahay taasna waa ku tusaysa mu'allafatu alqulub ka marka qulubtooda la soo dumayo inay wali arintoodu taagan tahay oo isakada wax ku leeyihiin waa madhabul jumhur madhabul jumhur waa ninka la yiraahdo Abu Hanifa iyo asxaabtiisa waxay qabaan mar haduu islaamkiiba faafayba oo diintii xoogaysatay in xoolaha hada lagu sasabo dad oo la yiraahdo diinta loo soo jiidaya waxba looga baahan adeerwaan xoogaysanay man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur diinta ninkii ku jiray ku jir ninkii gaalo yaban hawlku taala waa laakiin markii islaamku daciif ahaa oo dad u baahna markaasay ahayd markii wal mu'allafatu quluban wax lagu bixin jiray hadda laakiin maya wana ijtihad baadul khulafa ilayhin ra'yigaasi ma tawarbadna was sahih wa hawiyan wal mu'allafatu qulubuhum wa masrif wa liqa'ima wa xilli kasto loo baahdana sikada waxba lagu bixin karaya tayib badankood marka waxay qabaan ruuxa islaamka loo soo jiidayay qayb laga siinayo zakada waa muslim loo baqay diintiisa loo baqay oo iimaankiisu daciif yahay laakiin gaal rajo laga qabo inuu soo islaamayo ma la siin karaa way halkaas ay marka isku khilaafayaan badankood waxay qabaan maya qaarna waxay leeyihiin hadiiba rajo laga qabo inuu soo islaamayo hal la siiyo xoolaha oo diinta lagu soo galiyo
وحمن عيني أي رأي قاعد دمباي أو نص قاطع وديدة يمشروا لكن مسألة اجتهادية مسألة. طيب والمؤلفة قلوبهم هذا وحسوق عليها أو يعني قيب كأ ضد كان فرح بدن سو إسلامية عوين توضا وحقب الشضوضا نلشوضا كرلو قادو مراكز توحلقو برو تعليمين توضا أساسيات كدين تلبرايو وهكذا يعني وحي كم التهي والمؤلفة قلوبهم وأنا قيبا أقومهم سمي كم التهي قيبا أقومهم سن أي كم التهي بل حلقا ندى أن شوقنو ضدنا يا آد بويري خاصة إنك وكالتو حد وضما آد لغا سو إسلام وشوقناي ودادكو أي دين تأدو سو قلان إن زكذا قيب مهم لغا سياي ومسالة لغا مارمان أول لأن إسلامي داي سو إسلام يعني دين تأيني كسوق نادان مركا لغا تغو داد كان دين تسوق قلياي ورسيد مهم ومستقبل كأمدن أنفعدونا وميش ترتن كاللوغو بچربة أفريكا يمالاد اللامي دا إلين كنيسديه با وحي سو إفلاسين وسو عيدو بين كنيسديه ريقل بيد وكو سو عيدو بين ننكي عدا كنيسد لو كريوا سو مو قدين كنيسديه ريقل بيد كا ننقل على لأي قار كم إذا كيبي لاي إذا يشمبير تاكو حارت قار كم إذا مسلمين تيكي يبيانو عدي كنيسد مساجد كاردقان أيكا قضيان لكن أرضها خصبة ضد لجهلها هي وأفريقيا أفريقيا مركز لوسو شقتها جي سمارت مركز أنا جاينا إنه بيرتن وحكب بيرنا أو وحكب جوسنا أو ضد كي نوسو حراضي إلى عشان أو وحبرنا أو هذا أنا ترتن كاجلين هذا وحوي وضيع عنا سوسمه وضيع عنا مجال كاسي مركز ومجال مهم مؤسسات يجمعيات وحكب شقيات كيرة مراكز وحلقو برات كيرة ضد كان وحوي بهاي نلش هذا وحير إن كرلاوي رقادو ninka soo islaamo qabiil dhan ka soo islaama ama deegan ka soo islaama oo isagoo iska duruufaysan soo islaama hadii wax yar noloshiisa inta wax laga bedelo asagoo yara dhalaalahayo iftiimayo qamis qabo oo wuxuuga intuu weysaystay oo qabaystay oo nadiif alaabto wuxuugaana nolol loo abuuro xataa ka wacsaynaa noqoto nolol wax kala soo baxo gurigiisa wax iska bedela maalinta dambe dadkii deegaanka oo dhan waxay dhahayaan war meeshaad wax iska soo bedeshay xoolaha ka soo heshay nootilman صوما كذبنا وحكرنا عيسى حديث كان الصومر يا قومي أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء ما لا يخشى الفقر كد كل حول الزور هذا المرة مركا نجنا هنا نمشي على سيدات كم حوا هاي والسبب كم من أسباب تدك الدين تلوس وقليه الله استعمالك كم تاعي هنا المركا لضيعين بالله به هذا وبالله توفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم